wasiirka wasaaradda hawlaha guud guriyeynta iyo gaadiidka Soomaaliland oo maanta socdaal ku soo gaaray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu kormeer kala duwan ku soo baray goobaha kala duwan ee magaaladani Boorame hantida dawladda kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeyay tirokoob ku socday wasiirka hawlaha guud iyo xubno ka tirsan isla wasaaradda hawlaha guud ayaa waxay maanta kulamo kala duwan la qaateen barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorame iyagoona uga mahad celiyay sidii ay ula shaqeeyeen shaqaalihii loo soo igmaday tirinta hantida maguurtada dawladda waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal xubno ka tirsan shaqaalaha tirinta dawladda ee gobolka Awdal loo soo diray iyo sidoo kale isku duwaha wasaaradda ee gobolka Awdal waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo kormeer nagu soo maray anaga oo maxaa ku dhacday ku guda jirna dhamaadka shaqadii maxaa ku dhacday uu noo igmaday anagoo u mahadnaqayna kulli guud ahaan maxaa ku dhacday qaranka sida guud ee loo shaqeeyay madaxweyne ku-xigeenka waxaan si gaar ah ugu mahadnaqaynaa barasaabka gobolka Awdal taliyaha qaybta dhammaan maayirada degmooyinka gobolka Awdal oo si buuxda noola shaqeeyay anagu waxaan ahayn tiimkii ka shaqeynaya Awdal maanta waxaan ku jirnaa kulli gabagabadii ayaan ku jirnaa oo waxaan noo hadhay wax badan nooma hadhin insha Allah waxaan ku faraxsanahay wasiirka oo kormeer noogu yimid aad baan u mahadsantahay dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa hawshan habkaad soo dhigteen ama qorshaha aad u samaysteen wasiirahan kulli way si nabadgelyo ah bay hawsha uga shaqeynayeen waana uga mahad celinayaa annaguna wixii kolba ay nooga baahdaan ama ciidana ama waan ku kabaynay waa mid qaranka oo dhan u taala bay ahayd aad iyo aad baan uga mahad celinayaa hawl adag bay ahayd oo loo baahnaa waqtigeedina la qabtay waqtiga ka horeysayna qabtana ay ahayd laakiin wasiirkan shaqadii marka uu qabtay runtii wuxuu bilaabay hantigii dawladda bal in mar kaliya la ogaado oo la register gareeyo dhankiisa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay maayirka degmada Boorame Maxamed Xuseen Meydhane oo kulan gaar ah la qaatay wasiirka wasaaradda hawlaha guud runtii waxay hayeen hawl qaran oo ummadan u baahnayd siyaasadeeda iyo hirgelinteedana waan uga mahad celinaynaa wasiirka ku dhaqaaqay mid loo baahnay ahayd in hantida ummadda la tirakooba ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda hawlaha guud Axmed Saciid Ducaale Qambi oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyay dhammaan maayirada kala duwan ee gobolada Awdal iyo Salil isagoona uga mahad celiyay sidii ay ula soo shaqeeyeen waa gobolkii ugu dambeeyay aan kormeer aan ku imaado anigoo soo maray shanta gobol ee waaweyn kale kana kii lixaad yahay aan maanta joogno waxaan u mahadnaqayaa maamulada kala duwan ee gobolka oo barasaab uu kamid yahay taliyaha qaybtu kamid yahay uu kamid yahay maayirku madaxda kale kamid tahay waxaan u sheegayaa gobolka wasaaradda hawlaha guud sanadkan inaan u dhisayno xafiiska hadii ilaahay yiraahdo xafiiska maamulka wasaaradda hawlaha guud ilaahay baa mahadle halkan oo shaqadeedii ay maanta gabagaba tahay meelo kalena ay wali noo harsan yihiin oo meelaha noo dhiman ee qabyada ah wax badan naga dhiman ay kamid tahay gabiley ay kamid tahay Berbera oo ay kamid tahay Burco oo shaqo ka socoto iyo degmada Oodweyne aan wali noo dhamaan guud ahaan si barnaamijku gabagaba yahay waxa noo haray aan ku dhameyn doono muddo 4 casho soo socda horumarinta gobolka Awdal iyo midaan lagu bagaareyn oo Soomaali iska daa Somaliland Soomaali cod ku gaadhaysa baanay jirin oo ah dhinaca waxbarashada aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dadweynaha gobolka Awdal in ay yihiin dad wixii gobolka dantiisa ka shaqeeya